wafdigan hoggaaminayay taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka koonfur galbeed gaashaanle sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdi Dheere ayaa loo magacaabay hilka ciidanka booliska dowlad goboleedka koonfur galbeed Baaye Bakoole Shabeellada Hoose waxaana garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo ku sugnaa qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska gobolka degmada Baydhabo ee saraakiil ciidan ugu horeen waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Baaye gaashaanle dhexe Aamin Maxamed Daruur wuxuuna uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka koonfur galbeed oo dhowaan loo magacaabay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Geed koy baa la diiday taliyaha ciidanka booliska koonfur galbeed iyo baa la diiday si hadawaani doorasho ka baxday taliyaha Baydhabo ku dhowaaw Baydhabo jinaayaha ku dhowaaw ciidanka booliska koonfur galbeed ee gudaha ku dhowaaw saraakiisha geed koy baa suurin ay tahay ku dhowaayteen oo aan meelay CAD iyo farxadaha iyo kii faraxsanna way weeraysay Baydhabo jinaaha ku dhowaaw wal dibadda jeer Baydhabo shacab isjeel booliska shacab isjeel ku dhowaaw marka waxa ay kulli walaal kelmadii aad injisa Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdi Dheere waa taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka koonfur galbeed oo dhowaan loo magacaabay ilkaasi waxaana ugu horeen uu sharaxayaa imaatinkiisa magaalada Baydhabo iyo shaqooyinka hor yaala ciidanka booliska koonfur galbeed ugu horeeyay taliyaha qeybta gobolka Baydhabo waxaan hadlinayaa ugu horeen taliyaha qeybta soo dhaweynta iyo saraakiisha la shaqeeyo oo xubnaha ka ah oo qeybtan booliska hadday saldhig yihiin iyo haddii qeybta ay yihiin ama saldhigyada kale qeybta ka tirsan ay ka yimaadaan hadday yihiinba dhammaan waa umahadlinayaa ciidanka booliska koonfur galbeed khaasatan jooga gobolkan Baydhabo soo dhaweynta oo hay-aday booliisnimada spirit la helay lagu soo dhaweeyey iyo jeclaanta iyo kalgacaylka lagu soo dhaweeyey waxaan ku mahadlinayaa wixii war ah iyo wixii shaqo ah dibaan ku ballamaynaa shaqada halka hadda ay joogto asii ka sii wadaynaa waxaan ballanqaadaa inay hore u sii soconno si guud isi gaar gaar ah hadda markaan macnaha shirar baan yeelanaynaa shaqooyin aan ku ballamaynaa shaqooyinka fulintiisa ayaa maslax Salaam Muhammad maslax Raage warbaahinta Shabeelle Baydhabo.